fadhigii 27aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo uu weheliyay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sheelici ayaa warbixin lagaga dhageystay wasaaradaha qorsheynta iyo horumarinta qaranka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga oo qorshe hawleedkooda ku soo bandhigay golaha wasiirada ugu horeyn waxa golaha wasiirada warbixisay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka oo ku dheeraaday mashruucyada horumarineed ee dalka ka socda iyo kuwa qorsheysan waxaanu wasiirku faahfaahiyay habsami u socodka hirgelinta qorshaha labaad ee horumarinta qaranka isagoo golaha wasiirada la wadaagay mashruucyada waaweyn ee laga maalgeliyo sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SDF EU-da iyo GIZ iyo hay'ado kale oo caalami ah ay ka fulinayaan dalka mashruucyadaas oo ahmiyad weyn siinaya siyaasadda xukuumadda ee ku saleysan wax soo saarka biyaha caafimaadka waxbarashada iyo wadooyinka sidoo kale waxa uu wasiirku xusay in sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SDF ay ku soo biireen dalal kale oo daneynaya inay qayb ka noqdaan sanduuqaas kuwaas oo ku qancay habka daahfurnaanta leh ee jamhuuriyadda Soomaaliland u maamushay sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SDF-ka loo yaqaano dhinaca kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ayaa golaha wasiirada u sharaxay hawlaha shaqo iyo higsiga waxqabad ee wasaaradda waxaanu tilmaamay in xoolaha iyo kalluumeysigu ay laf dhabar u yihiin dhaqaalaha dalka isla markaana wasaaraddu ay ku hawlan tahay sidii loo horumarin lahaa waxaanu dul istaagay inay diyaariyeen xeerarka kala ah xeerka qaranka ee xanaanada xoolaha xeerka qaranka karantiinada xoolaha xeerka caanaha iyo siyaasada qaran ee xanaanada xoolaha ugu dambeyn gariyaganka guud ee qaranka Soomaaliland ayaa golaha wasiirada ku horjeediyay xeerka xafiiska gariyaganka guud waxaana golaha loo qaybiyay nuqulada xeerka xafiiska gariyaganka guud ee qaranka Soomaaliland